فدقي ساكا يقولها وكلادا سومالان او شركتو منه يبا شام محمد فارح وقدوم يها كلها سي ايا وحا واربحين لك قدر يستي قد دي چوكتا ده كلها سي قدوم يكو حقانكا قد دي چوكتا ده يقولها وكلادا سومالان احمد دعالة بلالي هيا صبر لك نتيجة ده كلما اي لا يشان وسي رؤية مسؤولين تهي ده دولة دقار كودا وعو مركو قهر ساعده ينو درس كميسانية دقاران كاتربا دور شارع لو قصو دراي اذا عاد عصب او لوسو ايبن يو سارة ورفافين تا هاسايا شهال مر او قرا لكن بلسي هادا اي فردادو اذا عاد قران كا اي قيبتي قده هل هل جرتي تلفرشن كا قران كا سومال لان وحانو جري وسيركا او سارة ورفافين تا ايا نويا ناي ايا مدح ذا وهيريسا مركو رو حانو كده جيسان وربحين كوبان دودو يسوالنا وين دح مرين wasiirku wuxuu sheegay sida uu ka sheegay duruufaha meeshii wax la mashiin baanu isticmaalaa gaar ah waan hadaan ay wasaaradda warfaafinta isticmaalaa kharash badan baan naga baxaa taa wuxuu ka jawaabay markii aanu weydiinay miisaaniyadan loo ansixiyay ayna hortaala xeelaha ay ku qabtaan kharash badan baan naga baxay waxa kale oo ay sheegeen in marka ay idaacadda cilladi ku timaado ama ay xumaato ay spare parts ka iyo farsamo yaqaanadaba dibadda u doonaan aan gudaha laga helin idaacadda radio Hargeysa waxay sheegeen inay tahay idaacad moodelkeedu gaboobay oo kuwii la isticmaali jiray dagaalkii koowaad ee adduunka ay ka mid tahay mar aanu weydiinay idaacad cusub miyaan la keenin waayo marar dhowra waxa miisaaniyadeena ku jiray in idaacad cusub la keeno waxay noo sheegeen in hal mar idaacad la keenay waqtigaasina ay ahayd markuu cabdillaahi maxamed ducaale wasiirka ka ahaa wasaaradda warfaafinta waxay sheegeen idaacadda inaan la isticmaalin sababtuna ay ahayd transmitterka afrenkaas iyo towerka oo kala duwanaa waxaynaan waddamo kala duwan baa laga keenay dabadna way isqaban waayeen idaacaddaas sidaasay ku fadhiisatay waqtigaas wax idaacad la keenay ay jiraa waayo waxaanu weydiinay marar badan miisaaniyadda idaacad baa la keenaya bay noogu jirtay waxa kale oo iyana sida ay noog nahay fadhida idaacadda qaybteeda meelaha fogfog la hadashaa ee loo yaqaano mawjada SW2 taasna markii aanu weydiinay wuxuu sheegay in cilladi gashay raggii samayn lahaa iyo qalabkiina ay dabadda ugu maqan yihiin ay ka doonayaan okay wasiirka waxaa kale oo warbixinta uu ku daray inay jiraan waxyaalaha ay qabteen inta ay xilka hayay waxaa lay hadda gacanta ku hayaan sida xeerka saxaafadda oo kale gacanta ku haynaa buu waxaanu kaloo wadnaa buu yidhi in idaacadda FM ta gobollada oo dhan gaarsiino waxaa kale oo iyaduna jiray isaguna fadhiya telefishinka qaranka qaybtiisa FM inkastoo wasiirku noo sheegay inaa teenka xun haddana waa transmitterka ay farsamo yaqaanadii markii aanu yara weydiinay noo sheegeen taana markii aanu weydiinay wuxuu yidhi qalabkii iyo farsamo yaqaanadii baa dibadda noogu maqan laakiin idaacadda telefishinka qaybtiisii FM2 way fadhidaa iyo idaacadda qaybteedii dibadaha la hadlay mar uu ka hadlayo natiijada uga soo baxday kulan ay la yeesheen maaraya hay'adda duulimaadyada waxa uu yidhi in baastay madaarka Hargeysa marka laga hadlayo in baastay jarku ay warwar ka qabaan in baastay jarku yaraan doono isagu sababtu markaa sheegay waxa weyn inuu yaraan doono waxa Ethiopian Airlines oo aad isticmaali jirtay madaarka waxay dhowaan duulimaadyo ka balowday magaalada Muqdisho taasuna saameyn bay ku yeelan doontaa laakiin xogaha kale aanu helay waxa ka mid ahaa oo imika duulimaadyadeeda da'da sababa iyo Muqdisho ayaa bilaabmayay laakiin xogaha kale waxa inkastoo isagu dhinac isaga duwoo taasu saameyn nagu yeelan mayso haddana waxa kaloo saameyn ku yeelatay madaarka waxay saameyn ku yeeshay dadkii Soomaalida ahaa ee go'hoomka ahaa ee socon jiray fiisa lagu soo rogay taasina saameyn bay ku yeelatay dadkaasi dabadeedna inta badan malaarro kale oo ka garowaya ka mid yihiin bay isticmaalaan markii fiisa lagu soo rogay arrintaas saameyn bay ku yeelatay madaarka sidan xogta ku hadlay hase yeeshee isagu wuxuu waxba saameyn nagu leeyahay mayso waa difaacay maareeyo wasaaradda macdanta iyo hay'ada kale ayuu Axmed Ducaale Bulaale sheegay inay kulamo la yeesheen halkaasina ay su'aalo la xiriiray wixii uu qabsomay ay ku weydiiyeen mas'uuliyiintii kulankaasi ay la yeesheen maalinta bari ah ayaa sida uu sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax waxay falanqeyn doonaan isbeddelada geeska Afrika iyo doorka ay Soomaaliland kaga beegan Najaadar Onaaye Saab TV Hargeysa